بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بعد الصلاة أخيارت هالكن سقطتمي هيك كوبان دلنيرتا علمدا أبواندا يا دمان قيبها كل دواني برشدا وحن ندن كوهم بليانينا كسوق يبقل كأكسوق يبقشان حفلة آذيات كو غالقة أينو كحصينو هبينك أبوان كينوين أبوان كس أنت أمت الصومالية أفكو هذا شعوردن أبوان أحمد فارح علي إداجا وعاوين ومرتين أبوان هل كان يهر كيسا أبوان وحان كلنا هاي هرجيز وهوي فانكا يسوع أنت وهالكا أبوان بدن أما أنت أبوان ترتاب بدن كود أكوسا هالق بصدان ستة ثمانية ستة وسبعة هرجيز ومجال دي فانكا يو سوق أنت إيه بدن سوق بيسوي سوق ريسي سوق ريسي أذكر واحد هاي أبوان سوماليات ولا بريري أما مكتب و محاية طالي أمت الصومالية ميل كستي چوغان كو سو دو وانو كلا نهي مغالة دادا كو سو دو أمت دا أفكي دا هذا هرموت كو تهي هبري هميرات كو بعليسو أمت دا وحامي دين كراف يدين أف كوا وحيالها إنو كدو نهي حاويانا ذكالة أمت دي أف كو يدين مديني أفكو ذات قعنت كواي سي قبعين تيسو مر لباد يا مر سدحاد يا مر أفراد يا مر شراد بواحي كلين أبوان كسو دوو هرقيزة يا عبو إتا كدب آدي أدوح ومهاتسان لن يرتيسو أبابو الشيء كسو غيب قاتي حفلة دن أيس كسو دو بردي أوه لن يرد ديگان كان هرقيزة يكن مدى أبوان كل دي اللي ينشر حيوان الحقيقة سينا كما يعربيت بوحول أن وحو أماني بغر بغر هذا كمي ذا عربيت وحول فإنك شمس والملوك كواكب إذا طلعت لم يبدأ منهن كوكب بغر أو أذوق حاتهاي أن مجموعة الشمس أما بهذا القرحة تيوبوا هنا ذو العدي باتهاي بولي بغر هذا كلام من دقذها كوكب وينا وحدي غير كواكب حتى القرحة صوب أحضر تمام موضوع بقول محاية طالع واحد كوك هوا ما محاية طالع ميري يرمي موضوع سامالينا واتيك هذا شيء طيب حوال عدا دور كي هذا إنسان أنت يفهم السياسة لا دربي أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما سوغانتا marka laga hadlayo afka soomaaliga iyo suugaano dhan waxa weeye waa luqada yahaynteedii iyo waxa weeyse aanay u dabar goyn lahayo xikmaduna waxa weeye iyada marka ku jirta qofka waa inuu yaqaano luqadiisa sidoo adeegsanayo marka uu hadlayo sidoo soo qaadanayo gabayguna waa kamid waxa weeye tixda iyo tirabtu waa kamid waxa weeye marka waqtigii islaamkana sidaas u qiimo badnaa waxba lagu gudbin jiray islaamka ka hor ilaa islaamka ay soo gaadhaysay bal nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu ku tilmaamay xig shicirka iyo gabayga iyo wuxuu yidhi inna min albayaani lasixra fasaaxada iyo had codkarnimada iyo hadal cadaynta waxaad moodaa sixirin ku jira nabigu sallallahu calayhi wasallam qofka marka ay u bedelayso bal nabigu sallallahu calayhi wasallam xataa wuxuu inoo sheegay marka loo yimaado isagu wax kala xukumayo in dadkan doodaya ay kala fasaaxo badan yihiin ay kala codkarsan yihiin ay kala baraaqo dheedhiin waxa uu nabigu ninka labada qof ee iimanaya ee doodaya waxaa laga yaabaa midkiin inuu codkar iyo yaqaano sida loo doodo
marka aan u xukumo xaq aanu lahayn yaanu qaadanin buu yidhi waa gobol naarta ka mida marka aftaanimo iyo codkarnimo hadduu ku qaatay nebigu sallallahu calayhi wasallam iga dambeeya raggii afka soomaaliga ilaalinayay oo idaajaa joogo yidhi afka soomaaligu wuxuu ka dhimanayaa kuna noolaanayaa warbaahinta aniguna afkii warbaahinta somalilan haddaan maanta caawa wakiil ka ahay waxaan diidayaa in la yidhaahdo wataa dee kaasaa ka kowa ya wan ninkaasaa ka ah ka sidaa u hadlaya ereyada jibinaya idaaja axmed faarax idaaja sida uu sheegay maxamed axmed bedel macalinkaygu warbaahinta haddaanu nahay annaga wuxuu noo yahay dayaxa ifaya ee iftiinkiisa afka soomaaliguna uu ku dhex hoos soconayo ee ku adeegayo aniga wuxuu yahay gaar ahaan macalin dadban buu ahaa shalay baan facebook ku soo qoray macalin dadban waxaan ku xidhnaa barnaamijyadiisa dhaqanka iyo hiddaha ee uu v o a ka sii daayo iyo qoraallo tiro badan oo warbaahinta ku saxayo dabadeetana macalinkaygu ahaayo aad baan ugu xidhnaayo nasiib wanaag shalay baan markii ugu horreysay kulannay caawana aad bay farxad igu tahay inaan madashan joogo dhallinyaradu soo abaabushay oon aad ugu mahad celiya maxamed axmed bedel oo shalayto karti badan bixiyey oo intan oo dhan isu keenay iyo intii kale la sii shaqaysay waxaan aaminsannahay ha inuu yahay idaaja haliyey mageyne ah oo guri kasta oo uu tago iyo geed kasta oo soomaaliya joogtaba mudan in laga soo dhoweeyo waayo wuxuu ilaalinayaa hantida maguurtada ay soomaalidu wada leedahay oo ah afka iyo dhaqanka soomaalida abon waan ku soo dhoweynaynaa waan kula soconnaa macalin baad noo tahay maalin kasta waxay haysta erey qalloocan iyo qaldan oo aan uga taagway markaan ku wareeray waxaan isiri bulshaduna sidaa in la qabsatay malaa hadaiska dhegeystaan ya kolka mid baa wuxuu akhris oranaya waxta fardiga u dhexeeya mase wara faqriga u dhexeeya faqriga ya waa shalay bay ugu dambeysay ereygaa lahaayeen marka afkiinnii soomaaliga waqti buu joogaa idaajaa afkii soomaaliga ummaddii lahayd ay ka seexatay waqti buu joogaa ilmaha iminka dhashaa uu ku raad dhaqaajinayo oo ku afbaranayo ama ishiisu marka koowaad bay qabanayso 400,000 oo iyo in ka badan oo boodh oo ay ku qoran yihiin uqado kale kolka ilaahay waxaan ka baraynaa in warbaahintuna aqoontii afka soomaaliga ay ku dadaasho oo dadkan oo kale ummadda usoo gudbiso waan idinku daalinay siyaasi mixnad un ka shaqaynaya laakiin dad dhaqankiibay ummadda u baahan tahay dhaqankoodii in looga sheekeeyo in taariikhdoodii looga sheekeeyo in hodantooyadoodii afka looga shaqeeyo waan ognahay warbaahintu inaanay sidii loo baahnaa u shaqaynayno durufo badanina way kalifayaan hadalka waan soo gaabinayaa abwaankana waan isoo dhoweynaya idinkuna aad iyo aad baad mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu barido kadib waxaan soo dhoweyn bogaadeen iyo hambalyaba ku qaabilayaa abwaanka weyn maansayahanka weyn aqoonbaadhaha weyn ee afka hiddaha iyo dhaqanka ummadda soomaaliyeed axmed faarax cali idaajaa oo caawa kulanka ballaadhan ay u qabteen haldoorka iyo aqoonyahanka dhallinyarada Hargeysa abwaan ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii labadaba intan in ka badan ayaad u qalantahay lagu sameeyo oo aan maalin iyo lababa ku koobnayne bile iyo sannado la odhan karo taasoo ku salaysan qiimaha ummadda dhexdeedaad ku leedahay kolley soomaalidu qofku intuu nool yahay kaalinta uu ku jiro ma qiimayn karaan intooda badan laakiin maalintuu tago ayay wada jeclaadaan ninku intuu nool yahay in aada u tiro yar ayaa wuxuu galo iyo wuxuu gudaba runta ka sheegtaa laakiin maalintuu dhinto ayuu nin waliba qabrigiisa ammaan fara badan oo aanu u quuri jirin intuu noolaa ku dul shubaa mid cay iyo xumaan ka sheegaya arki maysid nin kastoo hal doori hise intuu nool yahay qaar baa ka dabaciya qaar baa xagxaganaya
qaar baa gadaafa iyo aheed aan u geyn dusha ka saaraya. Abwaan Axmed Faarax Cali Idaaja aad iyo aad ayuu u qiimo badan yahay. Waa xidig u soo baxay bulshada af Soomaaliga ku hadasha. Waa dayax in badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ahi ay iftiinkiisa wax ku aragto. Maalintuu dayaxaasi dhacase, waxaa la isweydiin doonaa cidda buuxin doonta kaalintiisii. Waa qof keligii isu xilqaamay ururinta, soo noolaynta, ururinta, soo noolaynta iyo kaydinta af Soomaaliga. Wuxuu ku xeel dheer yahay badaha maansada Soomaaliyeed qaybaheeda, kala gurkeeda iyo lafagurideeda. Bad kastoo ay ahaato. Inta gabayda ama inta heesta ama inta masraxa iyo madasha ka wanaagsan, waxaa jira aqoon uu dheeryahay dhammaantoodba. Aqoonta uu dheeryahay waxa weeye halabuur kasta oo wax tiriya Ilaahay wuxuu siiyey hibo uu ku soo gudbiyo ama ku fahansiiyo bulshada. Wuxuu mararka qaar kaga wanaagsan yahay kuwii tiriyey, siduu maansada u kala gurayo ama uu inoo soo gaarsiinayo, ma soo koobi karayo kaalinta uu inoogu jiro. Erey iyo af midna kuma dhammayn karo haddiise aan wax ka tilmaamo kooban. Abwaanka waxaan ka mid ahay dadka ku xidhan barnaamijyadiisa ee la jaanqaada had iyo goor. Waxaan xasuusanahay abwaanku mar uu ka sheekaynayay qiimo dhaca ku yimi maansada Soomaaliyeed. Raggii hore way gebi jireen ama way geeraari jireen. Haddii gabaygu ku adkaado, geeraarka oo ka fudud ayuu tirin jiray ninka halabuurka ah. Haweenkuna bad bay lahaayeen gaara oo buraan bura iyo hees hawleedda qayb ka mid ah. Gabayga laftiisa kabay caganayn oo qaar badan oo gabiyay way jireen. Laakiin maanta waxa ayaan darra ah wixii dumarku tirin jiray ayay ragga qaar gabay u yaqaanaan maanta. Garay garada adagiiro ka guweynida guuxa hoose iyo gardarada daah ayaa idaacadaha lala tegaya. Markaasaa ragga qaar weliba sheegteen oo ay lacag ku bixiyeen u leeyahay anaa tiriyey. Sumala u darbanan ilaaha duduuc baa la sheegtay oo dhaqan sabyaala. Waxaa la sheegtay alla waa xujooy oo waa xujooy geel xerada diida waa xujooy waa hees hawleed. Ragba shaqo kumu lahayna haween baa tiriyey. Baddii hees hawleedda ee haweenku ay tirin jireen ayaa ragga qaar maanta magac ku yeesheen oo cid alla cid ka joojinaysaana aanay jirin oo idaacadaha iyo TV-yada laga baahiyaa. Bal ayaan darada eegi nagu dhacday heestii ay nagu tala galay maqasha ee dhaxalka ahayd ee maqasha oo keliya loo adeegsanayay ee marka la dareeriyo la odhan jiray Soomaali u darbanan ilaaha duduud ayaa ummadda adarkaysa ee qiimaha leh ee culimadii leh ee dadkii aqoonta lahaa lehe madax dhaqameedkii lehe halabuurkii leh ee siyaasigii leh heestii xoolo lagu heesaya lagu heesaya maanta. Marka afku inuu qiimo dhacay dadkuna qiimo dhacay, taasaa tusaale kugu filan. Innagii wax laynaga dhigay naylihii Soomaalkiina madaxdii Soomaali u duduud naylaha waa ayaa darro runtii. Marka inaguna waynu ogolaanay heestii aynu xoolaha u samaynay baynu xoolihii kaga daba tagnay. Marka waxaynoo hadhay inaynu cawska ku qabsanay iyo carshinta, intaasun baynu u hadhay, laakiin heestii ku qabsanay. Taasi waa taa. Waynu in badan isweydiinaa arrimahaasi say suurtagal u yihiin, wax dhici karaya maaha. Haddaynu taa ogolaanay, wax kalena waynu ogolaanaynaa. Anoo hadalka soo koobkoobi doona. Abwaanka barnaamijyadiisa waa dhagaystaa, weliba waxa ii fudud inaan xiftiyo Ilaahay baa mahadleh. Kuwo badan oo abwaanku soo tabiyey ayaan ku kaydiyey qalbigayga, anoo qalin iyo warqad toona qaadanay. Tusaale dhow waxaan idin siinayaa. Abwaanku markuu ka sheekeynayay badda loo yaqaano Heelada iyo balwada,
هسه بلوده ايه وصوش عصاري الله هون حريسته عبد الدقس ورفع عبد السلمو مركي اي صوش عب حضي بلوده علمه ده واحد وار كرير تايشر بلشده كسوكر ناي ده بده ده ايه قرن بي تشوچينيني عبد السلمو حسما يستحر قديد شبلوه تتبضروا كلاي كبدا هاي dabadeed waxaan dhacday abwaanka ka sheekay qolkii ay balwada ku timanayeen ayaa qol u dhaw waxa soo dagay wadaad la yiraahdo sheekh maxamed xasan oo ree awd lahaa dabadeed sheekh maxamed xasan uu ka dacwo dhowr jeer buu yiri war hadda alla taqaanin baasha ay gala fogaada dhagay jilq baa way u siin waayeen dabadeed markii dambe wuxuu tiriyay qasiido af carabiga wuxuu yiri إلهي يا إلهي ارحم وسلمنا من البلوى ملوك الدهر قد سادوا وشادوا في مبانيها وما وصلوا وما غدلوا وما نالوا مناليها فما ضالت ولا ضابت لغاديها وبانيها فقول الله قد شهدوا فمجرمها أكابرها فباعوا الدين بالدنيا فما ربحت تجارتها فبلوى لقد دهرت بأفساد فشوا فيها لفساق قد اجتمعوا تباهوا في مناهيها فأغراهم وأغواهم نساء قد شيدنهم أقوى كان كده يستعملون تعالى أنا أنت أكون إيراني إلهي مهدي وها مهد قاري أي سوغان تهي الله إن لك المي أقوى كان قيمها بدن يدور عذمال قليلين أفكين يدغن كينا hadii yahay beheganka waa waxaad arkaysaa dadka qaar koodanaya abwaanku waxbu gabayada muxuu hebel u soo day waay waa qof kaliya oo dadaalay cid walba uu soo daayaa abwaanku laakiin yaa dareemi karaa inuu abwaanku cid walba gabayadooda soo daayo waxa dareemi karaa dadka sida tooska u dhageysta qaar baa laba barnaamijsho xiga waxay ka maqlayaa qabaan bulshada iyo raaga ugaas markaasay oranayaan intaas uu ku meereystaa sida maaha naa marka aad si toos ah barnaamijka u dhageysato ayaad ogaanaysaa inuu abwaanku cid walba soo daayo oo uu faarax nuur soo daayo oo uu timacad soo daayo oo uu cadgahayn soo daayo oo uu soo daayo salaan carabi oo uu soo daayo cumar australia oo uu cid walba soo daayo markaasaad ogaanaysaa gabayaaga awdal ka hargeysa ka burco ka sool iyo ka sanaag intaba uu soo daayaa iyo ka barbaraba laakiin soomaalidu waa dad aad u dhib badan waxa la yidhi hal diidaysaa geeday ku xuqota ma weydo ama hashu maqaarka halka xunbay ka ursataa baa la yidhi in qofka wax laga sheegaa waa iska sunne qof kasta oo qiimo leh qaarun baa doonaya inay qiimihiisa bedelaan laakiin ma bedeli karayaan abwaanku waxaa la yeetaa ha u joojinin ha u joojin keligii buu dadaalaya abwaanku cidi kuma maalgeliso cidi rikoodh uma keento cidi gabayo uma soo ururiso hargeysa wuxuu u yimi mayay idinla tahay hal gabaygu hargeysa u yimi gabay ayuu hargeysa u yimi oo intuu tigar u soo goostay dayarad u soo fuulay oo uu weliba hodhelo qaaliya u degay bilaha rabadaan war intiina halkan fadhiya kumaa gabay u tegilaa abwaanku halkuu ka soo jeedo kumaa u tegilaa gobolka gada la yidhaaha garbahaari kumaa tegilaa marka qaar haddaba aan waxba ogeyn oo garaguu bari hore ka hadaafay oo intuu qabtay iyo inuu dhow toona aan qaban karin ayaa facebooka la fadhiyacay kuwa waxaa leeyahay adeer waxa weeye nimaad gaari weyday ha ku daba lumine cid kale la hadal axmed faarax cali idaa jaa waa cadceed soo baxday cid waliba way taqaanaa waa qof keligii dadaalay dowladii ma maalgeliso intaaba dalku burbursanaa ee colaaduhu ay aafeeyeen ummadda intaaba haddana har iyo habeenba afka iyo hidaha iyo dhaqanka ummadda soomaaliyeed ayuu heegan u ahaa waan ugu mahad celinayaa abwaan hargeysa waa magaaladaadii waad degi kartaa waad nala joogi kartaa dadku wuu ku jecel yahay weliba haddii weerar kugu hadhay inana waa ku siin karnaa marka aad iyo aad baa u mahadsan tahayn dhammaantiinba aad baa u mahadsantihiin kelmadun baan odhanayaa axmed faarax cali idaajaa
runtii aanu dhow jeer horena kulanay kaalinta ku jiro waan dareemi karayaa oo dhinaca isku shaqaano ka nahay haddeer baan u sheegayay waxaan xasuustaa maalin baan soo galay hudheel aan deganaa Hargeysa dabeetana niman meel ku qaylaya ayaa niyiri warni waxa la barnaamij uu cambaad ka sheekeynaysa ayuu gabyaagii hore ahe laakiin Cabdigahir baan soo qaadin intaanan u jawaabin anigu ayaa mid kale oo ag fadhiyay yidhi wallahi Faarax nuur reeraan u soo qaaday marka waxay ku tusaysaa sideedaba qaacida jirta tiraahda haddii qofku wax qabto eedu waxqabadka la socota haddaa doonayso inaan cidi waxba kaa sheegin dee gurigaaga iska fadhi cid wax kaa sheegaysa ma jirto axmed xaqiiqa waxaa axmed inuu kaalin mug leh afka iyo dhaqanka iyo sugaanta intaba kusoo kordhiyey waqti dheer geliyey maalin dhowdu iga sheekeynayay 27-kii ama 37-kii ayaa akademigii ku yaalay xamar uu halkan u soo diray oo la yidhi soo baad qowdhan ducaale iyo Faarax Nuur iyo Ilaahay aanu naxariisteen ragga gabayadoodii soo baad ilaa xilliga iyo ka horba tacab badan buu geliyey afka iyo dhaqanka weliba qoraal la wuu adeegsaday oo waa ogtiino dadkeena wax qoraa waa yar yihiin waxaan leenahay axmed waa kaaga mahadcelinaynaa waajib aad lahayd baad gudatay annaguna waa ku ognahay kolleybana waa la iscanjarafaynayaa taana dulqaadkeeda yeelo ciddii wax ka sheegaysana waxaan leenahay bal idinkuna waxa haysaan soo bandhigo waa inuu isla eegi markaa tiisana waa la eegayaa dee idinkuna wax haysaan baa la eegayaa taasina waa taa waxaan ku soo gabagabeynayaa anigoo kaga baxayaa geeraar u tiriyey laba nin baa isu geeraaray oo Faarax Nuur iyo ninkii loo oran jiray Maxamed Bulxan yacni tudu halkan quseyun baan uga dalleeyaa Maxamed Bulxan loo oran jiray baa geeraar tiriyey Faarax Nuur baa u jawaabay geeraarkaasi wuxuu sugaanta kale kaga duwan yahay heshiis baa lagu galay maadaama waxba la qori jirin wax lay geeraarkaasi ay inuu heshiisa tudu Cumar uga dalleeyaa waxaan leeyahay Faarax Nuur baa geeraarkiisa waxa ku jirtay uunku way isu socdaaye akhyaartiina timaada haddaan ooda ka jiito meel awaara la seexo oo awrka gool qali waayo annaga axdiga iyo aaminkiiba furayna axmed waxa uu leeyahay awrka gool caawa iyo habeenada dadba waxa uu leeyahay ari qali mayna axmed oo awrka gool baan u qalaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wassalaatu wassalaamu calaa man laa nabiyya ba'dahu بلا شوي ولا السلام انتهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انت وحن ضاف يا وحبا احمد فارح علي اذا جاء ما انت سكع العلم ما نبا لي محاد الناحي ويد نم ويد بالي محاد الناحي ويد وحيد وحنا الناحين حسرت بن موس كده هاي oo haajan geedkeedahay oo xarbiba ninkii ahaayo maalin daran baa la yeeda oo xilaan qoodhoodahay buu sida daraadeed naaximaayo oo kalmo badan baa ugu banaan qofku hadduu xil is saaro ay wax u muuqdaan shayga u muuqanaya intuu doonayaba hal leegaado cid ka aragtiyar baa jirta aad baad u fahantay soo maaha cid ka aragtiyar ayaa jirta waxaan intaa ku darayaa anigu madasha waxaan kaga qayb qaadanayaa gabay la yidhaah dabshaan dabshaan wuxuu ka hadlayaa qaadka dabshaanku asal ahaan odayadii horaa garanayay ee waa nin wixii si cunay wixii dadkana farabaas ku haya ayaa dabshaanka la yiraa marka bahalkaas ninka ku cindanay cunayaa inaanay meelina u badbaadin oo shantii arrimood ee loodan jiray maqaasidu shariica ee diintu ku taagnay inuu ninkaasi aad cayl uga yahay ay u badan tahay marka gabaygu un baan haddii la ila raacin doona
فرين بانو ديرا يا رغو قد كودا شبه درقوني يوف حمو ما هيو شي دعايا ذا نيوانا اقلدونا يو ضعضانا هاي هذا الان وذا ديرنا حطو ربانو راني هدي دني مليهن ويديقي حني دولي يعب تيك فوقي ادو داشداي ماي باي دولي يعب تيك فوقي ادو داشداي ديمتيو حقي دنيا ديو لبدا داروطبا مسلم كادد الكوسعود اللي بنت الدنيا مرنا هنا يكون ايضا لو ادي بودع موياني درحو ما ضي قباني يا دبتيو دفتو ومالابي ضير انت يوبا هذي درجه موديني ضد كاينو شحادي يوبري يو دلوك لمويانه نندب شاني ونادر الدنيا فوف صداي ديري يو ديرا عقاچ دي ديري سودا غاني آنها ضدكو قبايا بو دبايا سوق ماي مدكالو كاسي دارن واني دين درين سين دوماركيو عرور تودو آدو دارن ييسن دابو العالين يو عيادو ديدي چري مالكو واجد اللعابة هكبا الدنيا داف صداي داميري قراري يا سنباي لعاكو دونتاني توهوركيو هبينكيو مرتيو داكير كارويو انتا سيسي دي الدنيا دي دوغا عنياني تيرتيو انتا حولهان داقي نمان يوه دولي الكائن نغني وضد ما هاني واني من دمير كدنتو ادو دور سماي حتى يدن دمخين هذا اللذان ديرك كعدي مهما هلك دارن بانكو قدر اياه وانا ذو نندور كي قشا دقن سوى موغي اديقو دنتي سوى دو كو قدر اياه هذا الطلب لي وغيري والله قد باقاي نينك قد كدافع يو وسم الدين طحري يو هنفذي والا ندو دراتاي شنتي دين تلو سرقو دمي يلي ديو ادي قنا سنبا داقاي سادال دا يو حمي در مليون كبادن باهوغي دادي يو ديغاي دا حان ندورو لتغي دادو قولي تاي واقي دفل مدالي دلين انكيسي طايمة دينا وط دايمة دي وطابرت دايمة وطابرت ايا تمرك غاركي توكستبا دليل موقتو تاسم بابا داني توكستبا دليل موقتو تاسم بابا داني حكم كيسا غورتان دايو دينتو سيداي شاكتاي تروغادو دمان تيد بواتران بنانايني رسول كني بينو قديقاي طاهر كاهاي صلوات الله وسلامه عليه رك سقيلو داي داي يدو الحنبا چراي تمعد مالي شريع عضان انكي دعال كدافاي هذا الدالة دا فيو قفية بين هدو دميني دين تادا يدو اينو ديبو شليتوني هالدفاعين قد كا خمريقا درجة سيديري شو قانو ملاني عني قوم باشو قانو ملاني مركا ادي اد باني سلام اياه وحنكرو ادي اد ومهان نقايا رجي هالكان يقهوري وامان تستبتوكا وانا بدن كيد مدنين هالكان كسو تشيدي وحنو قادنا اياه
kasi badi in la leeyahay tabarina ugu baharin halkay ugu faacna waxa weeye waajib Soomaali oo dhan saaran laakiin waa fardu kifaaya waxa la yiraahdo oo kale oo dadka oo dhan ma wada qaban karaa hawsha ama waqti uma hayaan ama ubaba dhalan ba oo ma jecla qofku wuxuu wax qaban karaa oo ku dhiiran karaa wax ka soo saari karaa waxa uu jecel yahay marka aad iyo aad baan raggaa mar kale ugu mahadnaqayaa waxaana leeyahay fariintii waan helay wixii aan qaban karo oo dambe oo waa qaban doonaa haddii aan leedno aad iyo aad baan waxaan ugu farxay caawa aftahamada halkan ka muuqata oo aana meel kale ku arag runtii waxaan ka qayb galay shirar badan baan ka qayb galaa waa tagaa waddanka intiisa badan marna idaacadahan dhegaystaa t v-yadan dhegaystaa waxaan dhegaystaa wareysiyo dad laga qaadayo waxaan dhegaystaa haddii aan la kuuran yahay dad aan isdhaamin oo iswareysanaya weriyihii iyo qof marka intaas oo idin waxa weeye weli ma arag runtii waayahan ima soo marin aftaamada goobtaan aan ka dhegaystay caawa ima soo marin hadday tahay maxamed bedel iyo hadday tahay saacir iyo hadday tahay adaalku cabdiwaaxid iyo hadday tahay sheekha iyo cid walba macnaha af soomaaligii aan anigu markaan barbaaray oo soo kacayay lagu hadli jiray baa looga hadlay halkan caawa taa haddaan ka gudbo waxaan u imaanayaa aniga iyo magaaladan Hargeysa la yidhaahdo magaalada Hargeysa la yidhaahdo marki aan imid oo ugu horreysay cilmi baaris baan u imid inay yar baan ahaa da-adeyda waxba hadda sheegi maayo waxaad rabtaan isku geegeysaan inaad soo saarta waxay ahayd 1972 intiinaan badankii ma idnaa dhalan waxaan u imid meel aan ka bilaabay maan aqoon inta lacag laysoo siiyo xoogaa wasaaradda waxbarashadu ayaa waxaa la yidhi Hargeysa tago af soomaaliga marka lagu dhawaaqay weeye waxaad ka soo qabataa laba nin qowdhan ducaale iyo faarax nuur hadda waa kii idin sheegahay qowdhan ducaale iyo faarax nuur qole ay yihiin ma aqaan anugu mana danayntiin waagaas dadku inay niman gabyaa ahaayeen wuxoodii la qorayo oo la keenayo ayaa la igu soo diray Hargeysa markaa imid si aan ku ogaaday baa waan ogaaday inay isaaq yihiin laakiin dan laga lahaa oo kale xataa buugga ku qori maysa qowdhan oo isaaqa ma oranaysa ama qowdhan oo ciidagalaa lama ogolayn waxaa la iga tilmaamay oday la yidhi ninkaasaa ciidagale aad u yaqaan arrimihiisa oo qowdhan ducaale waa cabdiwaraabahan hadda yaalla oo xoog ah markaas cabdiwaraabe wuxuu ii keenay nin maxamed cabdilla oran jiro oo biyiga ka keenay isagaa iyo haddii aan la kugu rogayaa nin la oran jiray nuur maxamed laangahay la oran jiray isna maxaa iga gedhiisha gabayga ahaan geeraarkii ahaa ninka laawey beerta xorriyadda hotel yaroo ku yaalo 26 June la yidhaahdo ayaan degay weli markaa ma gaarin oriental baan usoo wareegi doonaa lacagtu iguma filayn aan ku dego oriental bil baana haystaa waqti labadii nin markaan dhameeyaan cabdiwaraabe ku soo noqo markaasaan waa labadii nin waa ka dhamaystay gabayadii waa ka duubay faarax nuur baa iyo halay suyeena kaci makhaal leehado har wanaago hilib waaweyn laga cunaayo iyo baruur buu intay dhex geeyay wuxuu yidhi waryaar arabow war ninkaani wuxuu doonayay qowdhan ducaale iyo faarax nuur annagu qowdhan waa u sheegnay waxay sida u sheegnay marka anigu waa yar yaraado aba lagu xiraa baan leeyahay maogtahay laakiin isagu dankama lahayn lamana xirin horta Hargeysa markaas ay ugu horreysay markii dambe oo aan imidna markii absoomaaliga waxa iga horreysay markii lagu dhawaaqay absoomaaliga oo la yidhi intaan reer baadiyaha la qaban oo la aadin horta reer magaalka hala baro afka farta sida loo qoro afka cidna cid bari mayne afka waa markaa waa ladnaa
وما هين سود ما أنت يا مو وهين مركا وحى مهم هيد وحى وين فرت على برادتك مركا كرمير بعني إنك لو مضح يا هايو أحمد أشكر بوتان لو رنتري نلاص صدرة وإنا مكانهم كودين راب بربرة بورا ما يادلو كروي كل كم بنا نلاص صدرة عليه مركا أصلا هو عميد بوجي أنا وش علاي أو أنا هديار كروي أو كسابسن اسماعيل مري وأنا كقري أفر يصدواتك ماشي أنا كل مية واحد جيسا يدون روحت تاقة بصدو أورينت الكي أحي ماشي أنا كسعي انت أمريكا كسوب أمريكا وحان لا يا ما أنت أفسو مالكي ملاح وكوهري أيا وقوي كمدي أحي دول كان أنا كسوب أيو كمدي وحال الدون أيا أمريكا لو كنت ذو قبل الله كلو عن أركي وحن كو أركي بن كو أركي لكن وأنا كيف لين وحن ويا هل مهرد أو أبسو مالي كل يوم هو ذا إنجليز سير بعد عروتي نوقد هذا أنا يسان أنا أفكر وذا كوف أنا أنا تعال استان هذا إنهم كبر بعد مركي يريه أنا وحن على برا واقع يريهين إن أبسو مالي كيف عن يأفف كرودن إنه كبر عقسي عربي سيقول لهم أفوفك عكالي وده واقب لكن عندنا واحد بروف قرأسي معه لكن قبل يا حي إلا ننك رقي أبو سوماليك قاد وقول له قرانين كمي ده وواقي دم مضاح النقضي مركز هرانا إسوي قالها وحال هو رجلي عبد العزيز إنه يحرسي وحيو لما يعي صدح ذو عربي وي صدح ذو أبو سوماليك من خلق أيام ومحال هرانا يسا عبد العزيز وحنا يا بدواق إلهي بديه إلهي بدواق واق وإلهي سبحانه الله حيد أنت إذا مسلك نقول مركب بدواق يا عبد العزيز واسكم نور وحوي إلى حرس أقول نور وحوي إلى إفية بدواق إفية حرسنا وحوي إلى قرناس مركب يقول بدواق إفية قرناس بقى معي اللي إذا ما تكذب waxay moojinaysaa yani sida loogu dhagana afka maanta waxa moodaa in laga faanayo waa Soomaalida waxa isku xiraya oo hadda yani wali ay isku haysata waxa weeye waa suugaanta ay wada jacashay oo dhalka ah iyo af Soomaaliga wakii hadda sheegay maxamed beddel oo raha raxweynta ah leeyda afkiina waa gaar waxay cid tirin waa naqaana oo hadda cid Soomaalida dan kale ma aha waxaas adduunka waxa dhabay ee Afrika Soomaali waa isku diin oo waa isku afo oo waa isku dhaqan oo waa isku hiddo oo waxaas aad dhabay Afrikaan laga meel dad saas kama jiraan Kenya waxa jooga laba iyo afartan qabiil mid baa Soomaali ah laba iyo afartan gaas Soomaalidu waa hal qabiil Kenya ma aha qabaail kale ma aha waxay nooga fiican yihiin laakiin hal qabiil markay yihiin laba iyo afartan gaas hoos uma sarxifmaan oo kikuyo waa kikuyo wax cid kale ma noqoto waa suumid inagu hadaan sa ahaan lahayn ma ficnaan lahayn baan salaadaan mararka qaar koodo waaba la heesin lahayn dadkan wada dagaalamayo markii mid jagal loo dhiibay yahay kaas aha waa reer hebel balasi haduu reer hebel yahay reer hebel ka hoos ama marka dhibaatooyinka halka ka jirtaana waa qabyaalada weeye oo dhibaato naga haysata anigana waa soo gaadhaa maalin kasta sida ragana sheegayo dadkii qabiil baa lagu anqariyay wali waagu hore waxaan oran jiray dadka waayeelka ah qabiilka ayaa ku faran ilaahay amarka dhalinyarada baa ka dartay hadda hayna waxay inda dilacsadeen iyada oo lagu faanayo oo la barayo oo cadaawad loo abuurayo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel markaas waxa lagu leeyahay ninkii oran jiray idaacaa markuu idaacadaha tago waxa soo wuxuu sheegaa reer hebel ma sheego waana benti ma dhageysto dadku ka maqlaa waa waxa la yiri qoro anigu aan ahay baa la yiri hirsiyad baa la yiri hadaa magaas la yiri mid baa yiri hirsiyad adiga iyo waalidkiina alla cadaab hirsiyad reer mudug buu ahay kaas ayaa maxaa ka rabtaa si dadka aan ahaa mid baa wuxuu maqlayaa markaa wuxuu maqlayaa iyo la leeyahay saasaa idaa jaa sameeyo saasuu hebel ma sheego isagoon weligii dhageysan waxba iga ogeyn oo dhageysan buu leeyahay hadii aan ku raasas leeyahay anan markaas aan u sheegay waxaan hebel soo adiga ma ah hebel soo adiga ma waagidama waa iska daayay waxaan ku soo koobay af Soomaaligu
سوغانتا صومالي او ان سيغانو 4.5 وما قيبيو سياسه ومر كان هبل سيغو كما خصبني هبل كانوا كسورتيده اما يعلي ان انا سيغو كما خصبني ما حي سوغانتا صومالي انا ورتا واخ قف كليه لو هلاينا وا كوينت وانا كبدنت كسر هذا اي جباب سيين بدتك واخ لو يدين لها با تاسنا هلكا سان كخريا waxaan idin ku gowaabinayaa dhalinyaradeenaas afkiina inaad u kacdaan runtii suugaantiisa aad u kacdaan suugaanta aynaan kala soocino hebel reer hebel buu ahaa qarnigii 19aad dhintay reer hebel waxba kama oga maanta waxa weeye murtidiisa adaa ku raaxaysanaya adaa wax ku qaadanaya waa xikmad waa inaad u soo dhaweysaa ama dhageysataa sidii isaga oo يعني أذكر قرأته هنا ده هذا وين أستوى أضفي رسا أهين تان مركا وح إذا أنا حرم سنين أو وح كتير على ماركو إذا أنا أحضر إذا أنا كأي أحضر وحدن يبوتر وحد يدن يبوتر من دم بوتر ماركو أنا بقبلكم أنا معنا أقوم أفرج هذا أهين تان رمتان marka soomaalida ilaahay wuxuu ku yubtiray ninkii loo jiray guhaad cabdigaheer oo aan saaxiib ahayno ii iman jiray xamar gurigeyga oo yaa maalinka dambe uu yimid oo markaas waxaan ayri magaalada maxaa la lahaa waa xamar weeye markaas maxaa la sheeganayay xamar siiyo walaal uma dhageysto warka soomaalida ana maxaa waa horay iska daayay oo maxaa iska daayay waxaan idin weeyay war uu sido waxaas la yiri waligeey Soomaali way diisan maayay haduu igula soo weecdo weeye iyo hadaan ka weeraa waan ka waalahay maxaa waxay waxaan been ahayn yaanu idin wadin ba baan idin buuyo ma dhageystuu markale waxaan u mahadnaqayaa xafladan gisoo qaban qaabiyay dhalinyaradii oo maxamed bedel hadii aan ku reeyo oo shada kaliya aan is aragnay inuu intaan abaabulo ay wax weyn tahay runtii waa ka maadnaqayaa si isku duuba aniguna hadda lafa iyo u qaybinay waxaa la yidhi cabdigaheer baa buuhood la tago markaas xoolo iyo waxun bay siiyeenoo waa u soo aada bay u soo dhaweeyeen baa la yidhiyo markaasuu inta ka yaabay wuxuu yidhi maase iribiyaan allaba maxaan hagaagsanaa markaan lahaa maxamuud garaad oo fardaha madal ka jeedaaya lagumood maqaamihii suraa madaxa shaalkii inantii maadnaqaya maxamuud garaad na leedahay وانا ما فارع قراد يا احمد قراد ما بقول مركا حبك انا سوعي معي انا ولي ادي ما شفت